دلك بلجيم كان 18 اكتوبر بلجيم كان 19 اكتوبر 19 اكتوبر وحا اسو بلجيك و 19 كا بيش 19 يولي بلجيم شو غاس قفته ودو قبا قابيها اه وا برومتر كا بلجيم ذا وان اول اونلي اكران دكن او اكران او برومتر اكران ان وحان شو كولينahay magoodanka biljin gaar ahaan magaalada luufan wixii shidan adiga ka shidan shaqar hadal shaqad inama eh shirkii kuna muga in shirkii jeesi ma ishidino assalamu alaykum sawad ognahada dalka biljin waxa ka dhici doona show qurux badan 19 bisha october ee nusa fadle showgasi waxa noogu martay fanaaniinta naji production oo ugu horeeyo didi naji sidoo kale waxaan meesha ka maqnay fanaankeena ween Sulay Naachi ee waxaan kale meesha ka maqnay Rafiyan iyo waxa kale meesha ka marnay DJ geena ween ee DJ Nige iyo fanaaniinta Rebelgen DJ Nige waan shiilo mudulo noto xaligaa soo muuqdo waano ikraana oo barumtir ikraana ee waxaan show ku leenahay magoodanka biljin gaar ahaan magaalada luufan ee qiimeedana waa qiimiska macquula aan u badneen dhamaan reer biljam iyo nawaaxiga biljam jarmal frans holand waa in habeenkaas meesha aan laga maqnaan weena habeenka madax aan la baxna madax waxa kale himaamin saacada waa 2 saac ilaa 9 ka habeenimo mid kale lacagtan waxa ku bixinaynaa cash bangi almost meel allah meesha kimaato bangi oo ahado hayl ma min oo kale cuntana way jirtaa calooshaadana ka fikirin biinaha ka fikirin wax walba meesha uu kugu diyaarsan tahay waxaanu balane habeenkaas asxaabta khayarta aniga waa Didi Naji wani salaama taageerayaasha meelba baa joogtiin waxaan ogeysiinayaa inaa iman doono dalka Belgium ka 19 bisha October Naji Production present Sherera Superstar magac maskiin makaabu ya ugu amimo kamu ka maqnaa Rabian Mace in the building, Sulay Naji in the building, including me in the building. Having guests, unsi ani li shida ababa. Unsi ma ishidi do, wa ku unsalaha, fuhama ishidi do, afa mestelaha.